بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد اردت ان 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 اردت هاد سوينا كسن ها حاجة وجدي ها هاي هالك سوى سفارة ده دل... سيفي عن سوى ناس ما ورها بدهم ياد بعض ما سطعي ده سوى مارك الله الله هذا المارك تامر كان وجدي ها ها ونارك يا ها ها سيفي عن مارك تام مارك تام كم مغلة ها هي يا هي وان وا أديك أديك وان كم مغلة يا أديك باين مغلينة وانارك يا مدارات كها سوينا كسن سوينا كسن هو نكسن. مدارات كذا كيسان ودا مسجد الصومالية لو سويت من خر مشا أفراد ذلك كينيا كل هذا مقالة لندن حصل لقى لسه بيجي دقين طبعا إذا ماذا ديارها عرقها أي كينيا يكو هيان قبل هذا جبوين كجارها عن قبل كجدو بكاس ودات بلن كوي اللودين عرور بلن وين مروا لبا بلن يلدق السنة halka waxa taagan halkaasan waa dadkii Soomaaliyeed ee ku mudaharaaday dagaalada Kenya horteeda طبعا ومظاهرات في اول صعبه بالله ساعه طبق الصبح نما ساعه يو كي مساعده ودك انجلسك ولينا واو السعوديه هلكا واحد تاغن ومواطنين بدن او سوماليات هيستا سويرو يو قرال هلكو دبيو اي هلكو سو جيدان دباتدا غوبل كغله اي او غيستين اذا مره ديارها المعيد مدى عركا نيداده اي دلك كينيا سويرو دار كسان عرور يو دمر دباتسان اي قرال لو هلكو دبيا او لغه حلي دباتدا جوجو واي هاي اد بعض ما صرت قدومي هذا اد بعض ما صرت هاي تعال هالمره دي يديبك انت تعال يديب واحد ويدين لا واحد ويدين لا هيك باكر ها بل همر نوغ ورن مشى وحا كان جرى حالتها سو دبو الو ها وحد نو ورنتا بل مظاهرات كا يا وح سيده اد وحا غدبسين يا شعورت ددك مشى جوج سيده ايتاي السلام عليكم ورحمة الله وعن هرتا قلنا هاي وسفارة كينيا مقالة لندن ومقعي هذا عبد الله هاي طبعا قابياشا المظاهرات كان هذا ماشا انكسر عبد الله ماذا هاي انا اقوى الله هي مقع مظاهرات ياشا طبعا قابياشا يجالي يدى يوكي صومالي دا ما انت يهل كان ضد صوالي يدباس كوكسو بحي وحينا هرتا قيه سفارة كينيا شعورته آدي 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 بوقع سنتهاي دريمة هيان أبو إلهك ما يغيره وضن النماء ما يدريمة هيان وعاد سمو دائنا يماشا كم قنتهاي قرب الساك دولة الصومالية هذا الشرطه وعاد مو دامر كهذا ضدكو هنا يبقى أي ضدك أيقو أي دولة ويهين هنا أمبيا ويهين هنا هرتشوغيال ويهين ayaaba dadkan hadda mooda dadku aad iyo aad iyo aad bay waxay ugu arkaysan yihiin dawladda Soomaaliyeed sida ay u dhil garaysay ama haduu Ilaahay ku mahayo ay jawaabaha uga bixisay kala go'aan tacadiyadan diyaaradahan Kenya ay dumarka iyo caruurta iyo xoolahan intaba ay ku leenayso aad iyo aad iyo aad baad mooda dadku inay arintaa ku xuyeen oo arada ay Kenya u qabaan mid lamida ama ka sii badan ay u qabaan dawladda Soomaaliyeed ee hadda talada haysa en wayahay en mudane aadan badamaad qabqaabiyasha kamid tahay en
cabashadiina ama tabashadiina safaarada ama madaxda safaarad joogto ma la kulanteen ma u gudbiseen iyaga qudhooda? Qoraal aan gudbinay baa jira oo hadda aan weli gacanta aan ku hayo waa qoraalkaas aan gacanta ku hayo baqshada ku jira weeye. Hadda any minute baan gudbinaynaa wixii cabasho ah. Warqaddaas waxaa ku qoran laga soo bilaabo iyo 11-kii markay bilaabeen duqeymaha cirka hadduu ilaahay ku imaayo ciidanka wixii ay dhib oo ay geysteen xoolihii dadkii deegaankii hadduu ilaahay ku imaayo ay burburiyeen antanooyinkii intaas oo cabasho ah oo mid walba taariikhda iyo saacadda iyo qofkii dhintay iyo kii dhaawac ahaa ay ku cad yihiin ayaan qoraalkan hadda ku lifaaqan oan u dhiibaynaa hadda hadduu ilaahay ku imaayo soo socoto haddii ilaahay qadar ilaahay idinkii. Mudane Aadan Maxamed, Aadan Cabdulaahi Raallihow, waxaan arkayaa dhallinyaro badan iyo haween badan oo wata boorar iyo halkudhegyo ku qoran yihiin. Marka halkudhegyadaasi maxay ka turjumayaan, maxay siiyiin? Halkudhegyada waxay ka turjumayaan kuwa ugu muhiimsan oo hadduu ilaahay ku imaayo qoraalka ah arkaysay in ay dadweynaha Soomaaliyeed ay joogaanba waxay dowladda Soomaaliyeed weydiinayaan oo ka codsanayaan in ciidanka Kenya waddanka laga saaro, in laftirkeedu xal Soomaaliya uma ahane waddanka laga saaro oo la helo ciidan Soomaaliyeed oo soo jirto oo difaaca dalka iyo dadka ay aad iyo aad iyo aad u codsanayaan. Waxay kaloo ay UN-ka ka codsanayaan iyo EU-da beesha caalamka oo Soomaaliya aad faragelin ugu haysa in ay yirshaan ay review ku sameeyaan macnaha maalgelinta ay Amazon oo Kenya ay ka mid tahay ku maalgelinaysa Soomaaliya, inay arrintaas ay review ku sameeyaan, in 25,000 oo ciidan ay mushaar ku siiyaan, 25,000 oo ciidan Soomaaliyeeda waa la heli karaa inay mushaar ku siiyaan oo ay dhistaan. Halkaas baa marka Soomaaliyeeda aad ugu ay tabanayaan. Marka dowladda iyo dowladaha caalamiga ah intaba caawiya dalkan waxaa dadku ay codsanayaan Soomaaliya keedu wuxuu ku jiraa oo nabadeedu ku jirtaa in la helo ciidan Soomaaliyeed oo dalka iyo dalkan ka saaxiibka ay ku jiraan. Ciidan xal maaha, xalna nooma soo wadaan, balse waa ganacsi, ganacsi aan dhammaystir aan dhammaad lahayn. 11 sano ay maraysaa. Message-ka ugu daran oo ay hadda ay gudbinayaan waa ka waxay kaloo gudbinayaan in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kala qaybsan ee kursiga iyo danta shaqsiga ah ku kala qaybsan midoobaan, ay u midoobaan marka ay noqoto danta guud iyo dalka ayna matalaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay matalaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, dhulkay matalaan, Kenya ma matalaan. Marka ay hadlayaan waxaa muuqanaysa inay u hadlayaan oo advocate, Kenyan advocates inay yihiin ba halkaa ka muuqata. Marka message-kaas in ay ummaddu ay wada gaadho, dowladdu gaadho, dadku gaadho, aad baan u jeclaan lahay. Mudane Aadan, hal mar haddaa adigoo raalli ah, kuna mahadsan warbixinta qiimaha leh na siisay. Mudane Ducaale Yuusuf Seyga, haddaad hal mar ii dhiibi karto oo asna qayb ka ah qabanqaabiyaasha, waan kaga mahad celin lahaa arrintaa. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii aynu Yuusuf tabinaynay oo mudaharaadka ka socda afaafka hore ee safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada London. Haye, markaasoo bulshada Soomaaliyeed ku soo bandhigeen shucuurkooda inay ka xun yihiin duqeymaha diyaaradaha Kenya ay ku hayaan. Duqeymahaasi runtii hal daqiiqo raalli ah, mikrofoonka ku haya, afwan, hal daqiiqo. Waayahay, waxaan inta aad Ducaale u geynaysid waxaan doonaynaa wax kaa weydiiyo meesha amnigeeda siduu yahay. Waxaan arkaynaa safaarado badan baa ku yaalla meesha, idinku amnigiina iyo qaabkaad u mudaharadaysaan waa qaab noocee ah? Annaga amnigeenaga iyo qaabkaan mudaharadayno intaba waa sugan yahay. Ku waa dad yaqaan qaabka loo mudaharaado oo ilbax ku ah
and what disorder or antisocial behavior kama ay jiraan hatta sida aad arkaysid and my and one single and fruit services or police or hadda jooga haba yaraan ay jiraan ogolaanshaha wayna siyeen anaga ismaamul haba yaraan fruit issue ah ama antisocial ama ay jiraan xaalad aad aragtid een way yahay een wali ducale waa mashquul si aan baan u maleynaya way ducale waa min tan bay u kaad waa mashquul waa hagaag laakiin aad u xaal wallahi yaa ka ducale waa ku dhig een halgama een ducale liisteega waan ku salaamayaa wa alaykum assalaam ducale soo dhawow een qabab hawsha bal sida wax u socdaan waa nala wadaag waan ku maqlayaa ducale si fiican baan ku maqlayaa waa hadli karaysaa okay, sidoo kale soo dhawo ducale codka aad igu yaryaaaan kuu saara ka war maya soo dhawo maya dhom adi waa ku maqlaya si fiican baan ku maqlaya ducale okay let me cross the road then wait okay haddaan ku arkaya wayahay haye inoo warran wax meesha ka dhacay mudan ducale soo dhawow airo tv ku soo dhawow kuma maqla akhi kuma maqla soo dhawow barnaamijka meesha ka socda iyo qaabka mudaharaas iyo xaaladda bal nala wadaag wax yar barnaamijka meesha ka socda maanta waxa uu ku sahay ciidamada kenya ee ku haya bulshada soomaaliyeed ee gobollada juba gedo haddii ilaah ku roon yahay dhexe jubada hoose waxaan halka u nimid inaan fariin u diri kenya oo runtii muddo ban sano ah dagaal ku leegtay bulshada soomaaliyeed dilna ku haysay marka bulshadii maanta halka isugu timi runtii qayro weyn ayay geliyeen shaksiyan adigu wax badan ayaa laftigaagu halkan timi dad fara badan ayaa halkan yimid runtii maanta qayrada meesha ka jirtaa waxa weeye soomaaliyeed oo dhan ay halkan isugu yimaadeen oon qabiil lahayn oo ka kala yimid magaalooyinka birmingham larkins london oo dhan aana farxaddayda aana koobi karaynin waxaan rajaynayaa inaan dowladda soomaaliya fariin u diro ah bulshada soomaalidu waa madaxda soomaaliya qabyaaladaas ka daysa ilaaha ka baqeen qayladood maqlaysaa waxay leeyihiin kenya kenya shame on you marka waxaan rajaynayaa in bulshada na daawanaysa ay nagala soo qabgalaan afar iyo labaatan lix iyo labaatanka bisha ku beegan maalin sabti ah sidaan soo socda sabtida kale inaan banaamax weyn lagu qaban doono number ten downing street oo ah prime ministerka waddanka u k waan doonayn insha allah inaan petition halkaa ku gudbino si dowladda kenya siro dhaqaalaha u k aad baad umaadsantahay mudane ducale runtii waa runtaa meeshaasi qiyaro weyn baa ka jirta wax badan baad qabateen dhallinyarada qayliyaysa iyo boorarka ay sitaan halkudhigyada ku qoran bal wax nooga taabo igu celi si fiican kuma maqal waan ka xumahay inaan ismaqli weyna hawada xun halkudhigyada aad soo bandhigteen ee aad kaga cabanaysaan dowladda kenya maxaa ku qoran maxay ka turjumayaan waxaa ku yaalla kenya troops out of somalia waxaa kaloo english waxaan dhahnay yes waxaanu go'aan ku gaarnay inaan ciidan difaac qara in la abuuro oo bulshada yaad ay abuurto markii laga rabo midda dowladda soomaaliya waanu doonaynu gobollada gedo hadduu ilaah raalli ka noqdo buula xaawo inaan dhulkaas aan ku abuurno dhallinyarada soomaaliya iyo dadka soomaalida oo dhiigga leh
inaan dalkii aanu lacag oo aanu maal ururino oo naftayaanu geyno oo dadka walaalaha ay cabsino inaysan keligood ahayn. Waxaan rabnaa inaan halkan uga sheegno shacabka reer Godo ama raacda shacabka jubbooyinka oo dhan inaanu diyaar u nahay inaan naftayda iyo maalkayga aanu u hurno ciidamada Kenya. Halkudhigyada aanu maanta hal ku soo bandhignan wax ka mid ah Kenya Troops Army of Somalia macnaheedu yahay Kenya xan dadka Soomaaliya. Waxaan idhi Uhuru Kenyatta, you can hide but we charge you with genocide. Uhuru Kenyatta waad qari kartaa, laakiin waxaan kugu xukunay inaad tahay gacan ku dhigle oo dadku ay dhahayeen oo ka mid ahaa Uhuru Kenyatta to hate, Uhuru Kenyatta in la geeyo International Criminal Court. Marka waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta is a war criminal, inuu yahay nin gacan ku dhigla oo genocide geystay 10 sano la soo dhaafay. Marka dadkii halkan isugu yimid waxay ka kala yimaad magaalooyin aad iyo aad u fog oo ka mid ah Milton Keynes, Birmingham, Leicester, London oo dhan, runtii aad iyo aad, Manchester, runtii aad iyo aad, arrin aad u qiimo badan baa ahayd, runtii aad iyo aad nimoon marka aniga adiga aad kaga mahadcelinaya xiriirkaad nasay oo ah inaad barnaamijka nagala qayb qaatay. Galku midna waa gacanta, midna waa afka, midka hadda meesha ugu jira adduunku waa midka afka. Aad iyo aad baan kaanayaa Brone, waa kuogaa inaa shaqsi Soomaali dowladnimada Soomaaliya, dadnimada Soomaaliya runt calinaa tahay, runt baan kaaga xiriirka aad nala soo samaysay. Waqtigoo nugu yar baan doonayaa inaan aad ku horeejiyo si uu waxay dhiman ku sheegay. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa xiriirka aad nala soo samaysay halkan ka soo. Sidoo kale waa safaaradda Kenya ay ku leedahay wadanka UK. Adaa mudan mudan Ducaali, adigaa mudan, waa hagaag. Waan Aadan Cabdullaahi, gunaanadkii iyo gabagabadii bulshada Soomaaliyeed ku dhageysanaysa, maxaad u tabinaysaa? waxaa leeyahay walaalayaal, foob xaran wuxuuna leeyahay inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'minta walaala wey. Madaxdii Soomaaliyeed noo kala qabiyeen Darood, Hawiye, Isaaq, Gudibiirtay, 9 madaxweyne adduunka meel u jiro. Walaalayaal, is the time we need to unite. Waa waqti aan u baahanaa inaan yuno. Is a time for unity, inaanu dadka walaal meel kastay joogaan, qofal waqooyi bari meel kastay joogaan, waxaan ahayn dadka Soomaaliyeed aan midayno. Waxaan ku tagalay insha allah 20-ka bisha inaanu 10,000 qof aan isugu keeno Darul Sriid. Waan doonayno inaanu kaga jarno Uhuru Kenyatta. Walaal ay daawan waxaan leenahay war Soomaalinimada ayaa ka weyn, qabiilnimada ka weyn. Taasaa dadkii aan u sheego halkan ugu sii waa Soomaalinimo. Waxa ma doonan waa islaami insha allah. Ilaahay wuxuu walaa tabantu muslimi, hore idinkoo muslimiin ahayn ha dhimanin buu yiri. Sidaasoo kale ayaan dhimanayna, annagoo muslimiin dhimanayna. Marka walaalaha Soomaali qabyaaladii qabiilka iska daayeen, wala Jabuuti, wala NFD, dad Soomaaliyeed, dad Jabuutiyaan maanta halkan joog, maasha allah. Waqooyi, koonfur iyo bari, qof Soomaali oo meeshaan all walks of Somalis baa halkan maanta jooga. All walks gabadhaa waa reer adal weeye, weled gada may saarag, waa reer adal, maasha allah. Soo dhaweynina waxaan ku sheegay Soomaalinimada iyada ayaa ka weyn maal qabiilaan ka nimid. I'm proud Somali, I'm proud to be Muslim, and I'm proud to be British. So, inshallah, waxaan doonaynaa dowladda Ingiriiska inaan petition geyno on the 26th. Waxaan u sheegay in Uhuru Kenyatta in lacag laga jiro. Marka aad iyo aad baan ku salaamayaa adimaanayaal 26-ka bisha, waxaan 26-ka bisha waxaan u nahay qof inshallah hadan 10 ku helno waxaa baala oo bishana inaanu insha allah inaanu guleysanan. Marka aad iyo aad baan ku salaamayaa, aad kugu wareejin
إن أنتاس وراء أو سمردين من قط من قط هذا يد كل سلام يا وعن كورة جينا إنشان أو ألكسي وده أتبع ما ستكسرو هذا يوم مدن هذا يوم مدن هيا هاي أدي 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 بعد علينا نا عرير كارلوس سامي سي هذا يلا عدا وعفلا هي أصلا ايه اذن ان وحن ملنا يا قد كبا كا عسلاداي وكحم هي سيف عن عدك ابو مقلو اداد مقلى سيد وحن كلي هي اديق يو دعلب اد بدل ما سنتين سيدا قيمه له اد سو بنين مانتا عبشدينا يتبشدينا سيدا اد ان رنتي اد اوغ دي ديدين ديباتد لو هي برشوين كو دقن ان غوبلدا جوبوينكا غار اهان غوبلكا غدو marka aadan waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay adiga iyo ducaalaba en qaybtaasi daawadayaal aad la socoteen waxay ahayd mudaharaadka ka socday afafka hore ee safaaradda Kenya ee ku leedahay waddanka Ingiriiska en waxaan inkastoo qadka oo aad dhif u ahaa waan karal gelinaya daawadayaasha en waxaan aan wareysanayna waxay ahaayeen aadan Cabdullaahi oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida UK sidoo kale ducaale Yusuf Seega oo isaguna ah qaban qaabiya ama nin inta badan ka hadla ama u taagan tacadiyada ama dhibaatooyinka lagu hayo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska iyo kuwa waddanka gudihiisa jooga dabcan ducaale in badan ayaan soo wada shaqeynay ka soo wada shaqeynay waxyaabo badan oo kamid ah horumarinta iyo in bulshada Soomaaliyeed laga shaqeeyo yani nooshooda iyo horumarkooda iyo dadnimadooda en gabagabada barnaamijka mudaharaadkan ama barnaamijkan gaaban waxaan ku soo qaadan doonaa saddex qodob oo kooban oo runtii aan kaga hadlayo en tacadiyada soo noqnoqonaya dabcan en ma ahan kuwa iska imanaya ama dhalanteed ama riyo ku yimid waa kuwa inta badan aanu aaminsanahay inay salka ku hayaa saddex arrimood koow waxay salka ku haysaa siyaasad labo dhaqaale af saddex iyo barakacin iyo maxalliyada abaabulid bulsho in la sameeyo siyaasada weyn oo ognahay Kenya iyo Soomaaliya arrimaha ka dhaxeeya laakiin labada wadan ama labada madaxweyne siyaasada ka dhaxeysa ma ahan in ay saameyn ku yeelato bulshada maxasta ay masaakiinta ee gaar ahaan reer miyiga ah ee xoolahoogii la laayay iyagii tacadi iyo dhibaato loo geystay ee la qaxinayo lagu yaani salal qaasa wa salal iyo sas iyo salal habeen dhararba lagu sameynayo oo dabadeed dadkaasi aad moodid in gobolkoogi iyo deegaanadoodiba ay si ula kaca ama de yaani jees jees mararka qaar in loogu laynayo dadkaas oo loo ooto xirooyin waaweyn oo dalka Kenya ku yaala gaar ahaan oo la doonayo inta badan ee qaar kood halka u hayaaman ama halka u farxadaan taasi markii waxay sal ku haysaa waa siyaasad gaamurtay oo muddo ka badan 4 sano soo jirtay waxaanu u sheegaynaa bulshada een Soomaaliyeed inay fahmaan dhagaraha la maleegayo ama qaabka waxaanu u socdaan dawladda Soomaaliyeed ee federaalka iyo maamulka goboleedada iyo maamulka Jubaland ba intaba waxa saaran mas'uuliyad ku saleysan dhowrida dadka iyo deegaanka ay maamulaan taasa muhiim in la fahmo qodobka kale ee aan iyadana ku darsanay waxa weeyaan dhaqaale dhaqaale ayaa jira waxay la isku hayaa maanta dhaqaalahaasina waynu ognahay mid aan aniga hadda halka ka sheegaya ama aan tafaasiil ka bixinay ma aha wa dhaqaale toosa marka waxaan idin leeyahay een raali ahaada daawadaan soo wacay een waan ka xumahay een marka dhaqaalaha siina runtii wuxuu salka ku hayaa wad la socotaan oo waa mid yani aan imi ka halteen aniga aanan ka soo bandhigeynin oo dabcan qof walba uu ogyahay qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay barakacin abaabulan oo bulshadan jubooyinka jubada hoose jubada dhexe gaar ahaan gobolka Gedo ay ka socdaan diyaarado ayaa habeenii dharaar socdo diyaaradahani droneska oo Kenya ka soo kacaya waxa ay mar walba tilmaamaysanayaan waa maxas waa dad caruur iyo dumar iyo waayeel iyo xoolahoogi marka taasina waa in caalamka runtii ay wax weyn ay ka qabtaan sida hadda uu noo sheegay Aadan Cabdullaahi dambaal ama qoraal ayuu wadaa dawladda Kenya loo gudbinayo kaasi oo ku saleysan waxyaabaha meesha laga geystay dawladda Kenya iyo dawladda Soomaaliya ugu dambeyn waxaan u rajaynaynaa in uu xiriirkoodu intaan ka soo wanaagsanaado sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed ayuu baa ku duuman Kenya dalkeeda
dad badan oo Soomaaliyeed oo malaayiin ah degan dad Soomaali Kenyan ah jira dawladda meel walba ku jira laakiin dhibaatooyinka iyo diyaaradaha iyo duqeymaha NFD na lagu mahayo down Kenya na lagu mahayo meesha duqeymaha ku socdaan waa Soomaaliya gudaheeda marka mar waliba waxa dhiban ee rafaadsan ee qaxaya ee haraadka iyo gaajada iyo walba la il darnaa abaara ugu soo biireen dabadeedna in hadana lagu daro yani salal iyo qasaabo salal lagu daro yani waa wax aadnimada ka baxsan bulshada Soomaalida meel walba ay joogaan waa inay fahmaan qaranimada iyo dowladnimada iyo heykalku inuu yahay wax qof walba u dana gobolka gada hadii maanta dhibaato ay soo bari gobolka lahayd qabsanaysa sababtoo ah hadii la isku daawado oo nidaamkani uu nidaam fidan noqdo guud ahaan bulshada Soomaalida saameynaysa ducaalaymiga wuxuu sheegay dadkii imla awdal Djibouti NFD lafteeda ee meeshii liyaad Ethiopia waqooyi bari bartamaha koonfur meeloba dadkii imid oo guliba dhalinyaro iyo dumar u badan inay meesha joogan dadku markaas saasay u wadaagaan dirka ama dareenkoodu ay yahay mid isku xiran ama isku sooxan gabagabadii waxaan barnaamijkeena kooban ku soo gunaanadeena dhibaatada Soomaalidu maanta gudaheeda isku hayso iyo tan cadawga ku hayo tan gudaheeda isku hayso ayaa ka badan waxa weeyaan marna waxaa jira godololo marna waxaa jira calqalado markasta oo godololadaada ay bataan markasta oo godololadaada ay bataan waxa albaabkaaga soo garaaca calqaladaha marka godololada Soomaaliya gudaha ka jiro waa siyaasad xumo waa isfahan la'aan waa isu tanaasul xumo waxa weeyaan qofba qofka kale uu saynta baroojinayo midba midka kale uu kabaha kaga taagan yahay hadii ay xasisho siyaasadda gudaha iyo isfahan uu ku dhamaado waxa hubaalaa arqaladu inay dib u noqonayso ama ay durkayso marka godololada ama weak point-iga aanu leenahay waa in la gufeeyo ama aanu wada gufeyno dadkii ay markaas arqalada ama threat-kan waxa nagu ah ay dib u joogsadaan ama ay soo ku hanbaabiraan ama ay ku indhibiraxsan in dadka Soomaalida ay wax jira noqdeen gobolka doonta Kaymo maamulka doonta Amisano waxa doonta aho laakiin qoomiyadnimada weeyaan wax dagaalka lagu wado qoomiyadnimada marka hadii ay qoloftaasi ka dhacdo day waxa la noqon hilib daleed yaalo hilib daleed yaalana waraabaha iyo dugaaga iyo haada ayaa iska rifan marka adigoo maamulka doonta aamisan ninka doonta la hayo laakiin ilaali magaca guud mas'uuliyad baa ka saaran calankaas waa la wada leeyahay ama gooni aho ama Soomaali ku jir ama wadan kale ka mid ah calanka waa la wada leeyahay dadnimadan waa la wada leeyahay Garissa dad joogti jigjiga Djibouti Hargeysa Xamar magaalada doonta joog calanka adiga iska leh magacaagu waa Soomaali Kenya dad joogti weyn Soomaali Ethiopia dad joogti atem shirtam Soomaali denko Djibouti dad joogti Soomaali wata meesha doonta joog marka magaca guud ninka toora ee dhiga waxa hubaalaa inuu daadka u soo gelay isaguna maalin aan fogeyn daadka u soo geli doono inta ayaan ku soo afmeeri doonaa barnaamijkeena gaarka ah oo aanu maanta runtii aynu kaga hadlaynay ee mudaharaadka ka socda magaalada London oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka UK gaar ahaan mudane Aadan Cabdullaahi iyo Nikeliyaad Ducaale Yuusuf oo ku magacaabay Seyga iyo dhammaan hablaha iyo dhalinyarada meeshaas ugu yimid iyo umada Soomaaliyeed ee dunida ka daawanaysa waxaan ka raali gelinayaa dadka cilada xagga farsamada ah inkastoo naqadka si fiican loo arkin ahmiyadda waxa ay in la gudbiyo farriin inta aan ku soo afmeerayna waad maasantiin assalaamu calaykum wa rahmatullah ayro tv yadale assalaamu calaykum wa rahmatullah wa barakatuh